حلي بنات أحمد على وكتر سن حلي بنات قلها ديجان كدقمة بربرة وما أنت كلهم وربينات كوقبتي مجالة بربرة أي واحد وصي هذا جواهد لا يقلاف كود حيا كان عصدة أحمد قال لا عرب يد ولد تشبوتي وحانو حلي بانك الشجع إن كان عصدة دول فرا بروتها هاي بلشدة الصومالي لأن هي منطقة جيس كأفريكا حلي بنات أحمد علي وهذا الكيس سي وتايا الشجع إن أنا مرنا بس صورت قالها إن كان تلوج يد ولد تشبوتي كان عصدة أحمد عثمان قال لا عرب أو الشجع إن هنتدي سكون مقنطة هاي دل كاسي جبوتي ان ايام ما بس حافظ ايوب لما انت برود الصومال انا كان لي سي غبلد اي دغوين كبا او اه دنا عصد احمد عثمان قال لي ايو ان دولد جبوتي ان انت يا انا احمد عثمان قال لي انا هذا دي دولد جبوتي يا دولد الصومال لا انا ولا سعود ان با كان لي ان اركان ان مركا اركان waxaa weey markii uu hadlay dii waxaa weey labadii hadal baba kala gar helay labadii hadal ee labada faayeen ee midna madaxtooyada u hadlaya midna axmed isbaan geelay u hadlaya ay bulshada u soo tabiyeen ee labada saaba kala gar helay marka waxaan leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha loo igmaday hawshan madaxweynuhu waxa weeye ganacsatadu qiimo gaar ah ayay ku leedahay dalka ee waxa weeye waa wax soo saarkii iyo horumarkii bulshada ee ganacsigana heer gaar ah ma leh cid gaar ah ma laha bulshada oo dhan buu ka sabay in la ilaaliyo waajib dheeraada baa naga wada saaran madaxweynaha adigana mid gaara kaasi saaran maxkamadda Jabuuti ee go-aanka ay ka soo saartay in laga cayida hargeysada mid aad iyo aad u ayaan daraaweeyey waanan ka xunnayn kiiska inta lagu galay Jabuuti go-aankiisa hargeysa lagu ayiday aad iyo aad baan uga xunnayn ganacsaduhu garnaqsaday hantidiisi baa ku maqan Jabuuti mas-uulna waxaa ka ah dowladda Jabuuti Soomaaliland sida ay uga soo qaadi lahayd anagoo u hadlayna anuu u hadlimayno si beeraysan si reereysan u hadlimayno waxaan u hadlaynaa si caalami aan u hadlaynaa oo ganacsatada waxaanu u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliland iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilandba ganacsiga inaan cid kale lahayn cid walba inuu u daneeyo marka cidda ku soo xadgudubtana sidaa bulshada Soomaaliland lagu wada hadashay unbaa loogu wada hadlayaa maadaama aan xildhibaankiisii ahayna waxaan gabta umaduba ay arkayso ee hantida axmed ismaan geele kaga maqan Jabuuti anigana way iga maqantay haddii iyadoo hantideedu maqantay haddana maal waaran laga soo xawilay Jabuuti oo ay maxkamad Jabuuti ugaar kasoo gaadhay aan Soomaalilandna dowr salka inay ku filiso taa kama aqbalayno laakiin waxaanu anagu aqbalaynaa in la cadaaladeeyo أحمد نوحي لقوله إيه هاي أي جبوتي يا فرنسيس قوله إيه and أي دولة بسول كان لغطاء أي قاب بشو بحيس لك كم مغنى ودي تاو شيء ومقرأي ساي عبدين تيدا أي سمال أرنو وداي سطرة دولة أي مسول كان طاو أي طمانات غاردوين يدو كي أو كيريسو أحمد شبوت أحمد اسمان قيل انت ساعة تاينا جبوتي كمان نغنى يو ما نتغي يو اسكافنا ملانا يهرقيسو أي اسكال حمر مرايا waan in muwaadina waan in ganacsada waan in horumar dalka iyo dalka uu soo kordhiyay waa ogtihiin mashaariicda Soomaaliland uu ka hirgeliyey iyo biyogelinta togdheer iyo hargeysaba ah ay ummadda booda sheegaysay xildhibaanka ayaa sidoo kale baaq iyo fariimo isbarkan u diray xukuumadda Soomaaliland madaxweyne waxaan ugu baaqayaa madaxweyne adiga dalka ka mas-uul ah adiga ayaa lagu igmaday inaad ilaaliso hantida ummadda nafta maalka iyo ama waxay ku soo xadgudbayay dacwadda jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo xadgudbayay tanna waxa aan u aragnaa oo ay tahay xadgudub lagu soo xadgudbay nin maalkiisii la haysto oo tiima guurtada hayd la haysto oo waxa weeye haddana naftiisii la doonayo aad iyo aad wax looga xumaado weeye waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga uu garnaqsaday axmed cismaan afayeenkii madaxtooyada naalkiisa waan maqlayn yani waa kaaf iyo kala dheeri laba hadal oo kala fog ayay ahaayeen ummadduna way u wada muuqanaysay dowladduna way arkaysay wuxuu ku soo gunaanaday axmed cismaan waxaan diyaar u ahay ciddii waxay igana mas-uul ka noqon lahayd ii doon lahayd yaa wixii laygu leeyahayna garbixiyaan ka haybuu yaa halkaasuna hal la waafajiyaan leedii dowladda
تن ينتي كدن بيسي مركو صيف بحي قلاف كود حيا دولة جبوتي يقنع سيدة أحمد عثمان قيلا عرب ايا وحا يسي صوتر ايا فريمها ايا باقيادة كاي من ايا بلشادة سومالي لان ايا قربك ايا تاقيرودة لغوستين ايا قنع سيدة أحمد عثمان قيلا عربي مسلح سلبان سيدة تلفاشن كأريال بربرا.